أولا إلهي بما أسك تبارك وتعالى وإذن هذا العلم يا بها صحافة وحن روى بإذن الله تعالى ما أنت إن الشعب الصومالي يدي باش عالم كي تبقى أنه وداغو إرير أو كوبان أو كساب سنددي بارد أو شنطة بلاد أو شنطة بلاد هيد وأفضوك الإيهيستي حقيقيا حن روى أولا نرتو إلى أمه العليو لما شعب الصومالي يدي مسؤولين تي صومالي وكحماتي وحلي اللي ورد ما يسد اللي يوسف يبيش سد ده سود إن يكون السنة كارو غير الماضي أنا بوصف راحة ومجرد مقدشو قرن كأدنى عدة سفر ترانسيد قواها قواشد اللي قفتي دورة فدرال كأه شعورتي أي كم وجيه شعب الصوماليات كارهان رجبلان دل يدبدب يمسولين بدن الصوماليات ولو ربنا سيجارة أو مهد عليو مدحونها دولة بوتلان ورالكي سعيد عبد الله الدني يحل بان فقي ورنت قديد السيجارة أو غحل لي أدي أبن أو مهد علينا يعني أما المسؤولين الشعب انتبا دادك الصوماليات نفتي وحل يقول الأغمي انت سكدب أنو عفما قبا الحمد لله أدي أبن هدو عفما قبا وحلبات أما قبا وحن كسونا هاي مغارة بلد حاوي قبل كبيرو وحنرها إمت وأن جوجا مدة صدح مالنا وحنجع الله إن شاء الرحمن قبير أو كوبان وحاليه يسدي وحود عين يو وسيرة أرضير أما حقيقيا سيق أرض فربدا مدة شنطة بلوض هاي وحي أن صومري أما شخصيا وحي لا يقول لك ما ينتبا وبرامش أباهن وقت دير يفرصدو فربدا لنا وذاك دون إن شاء الله تعالى شعب الصومالي مسؤولين تبع التوائي باش عالمك فلل أب فرحون حقيقيا أنا أكونك سنة دول إن بدأ الصومالي إن بدأ أنت بقى أول أول رقمي وحن دريمي أما أن لعضي قبل شديدي البركة مغالا مغدوشة لقى قبتي إن سيكر دول الله يحضي لقى لقى قف دنبي لأه ودم بالله استود الشعب دباتي برو كان كان وحيرنا عاشو كلاته المحاربة أنا حسوسي شعب الصومالي يقف كستوعد كي ما غلها ينتبه شخصيا عبد الرشيد هان وحا مقدشة تجي قوشيدي ذي كهر بشي لحال الواتين اللي تدمد يدي أنا وكنت تجي مجال ذي كسما يعسل ذيك من القارك جبلان وحا قرون كي يوصل ويحلبانو يوزيرو دوليد فدرال الصومالي كمده وحان دقي حرمتا لبسودة قرنك الصوماليا وحان جوغي لا بيش التضباط سيدي ديدي وحان لكم من مدحونا دولة فدرالك الصوماليا محا عبد الله فرماجو مدلا وجهر ولو مد وقت كم بدا جانس أغو دار أنا أسكوها لنا مدحونها وأن كودا هل إن قد يدكو صلاة سنين انت بدن دور رشوة لفوي إنك كقب صنطو جبلان إيو أركتيو كالدوانا دولة الحي جبلان الحي وحن أحد قناة تلسكا ساهر وشيغي إنه سيودة قرانكا ومسراكيش يسو أما هاي أدى سراكيش أسر ريسي أنقرنا مدوء أيضا نفتهد إلى دور جراء وأما نسلة دقنين وأنا دقنين هوتيل وأنا دقنين بريق كل حياة لحرمتها هاي أدى مسودة وحن كسو تقي بيش تضبات سلان هوريب ونسيدي ديدي وحن ديب لي وقبتي أنا أو صفر أحمر أما مقدشو قرانكا أدى العداء بيش سيدي دا سوداني كوديني بيش تدوان مرك هاف كاملة وحيث وديس لي بيش تدوان هاف كاملة إي بيش سديدات وصدن يكون دي أي كو أكل مري سيول إي قبطي ميان دميلو كنوغي مرا هي نيكور دميلي مضاحة غريك على لكم ما يحرم تدولو دان دقنا تاس مرك شعب الصومالي دي فهمي كران يوقف كستو وحقيقيا أريما صوماليا كورقبو بحي أنكو حرنا دمبي ومدسو صعا شعب الصومالي ودالك إيدادك مدن أنك قال إني سنة هينة إنه إيهد برام شياسدات قديس سياسدات وطبعاً لكو كلا أريك تدواني سيدي واحد أخرى بتدولد فدرالك الصوماليا سيدي شعبك راجو بلان دانتو ذي مسلحة ذي هادو أي واحد أخرى بين أريك تكل دواني نغطي ورعضي دورشدي لعضي لواتين كيبيش سديدات وصدني كودي ذي الإقابتي وحمرك قف كستو بالأذن وفهم كلام أما الصوماليين أما رواينا الحق وحق يجيو شخصيا من دم بيلاء ومد الصومالي دي شعب الصومالي دم بيك كلام أهاني محاسد وحكس برمامش كسماية كدعي
sidoo u dhacay kuma aana qanacsanayn buu ahaa wixii muddada shanta bilood ah lagu hayay. Ha la yahayo dhib ma lahaan, siyaasad ragool lagu qabtaa way dhacdaa. Dad ku kale aragti duwan in ay ku timaado barnaamijyadan operato wax iska imaan karo, laakiin waxaa haddana nasiib darro ahayd muddada shanta bilood ah inaan xarun dowladeed arag laguna xirin. waxaa maqli jiray markii burburka dhacay inta badan dadka shacabka soomaaliyeed gobolladu magaalada muqdisho ku xirnaayeen oo ganacsigooda ay ku xirnaayeen. waxaa maqli jiray ninkii hebel ahaa oo ganacsadaha ahaa bakara dad soomaaliyeed hantitooda oo ku dhuntay oo afduur baa guryo loogu haystaa dad shacab ay leeyihiin. waa maqli jiray xilligii waa dhici jirta, saasaa dhici jirtay qaybo ka mid a. waxaa markii soo baxday in aani markii la qabtay aan la igeynin wax xarun dowladeed ah hal maalin, guryo madaxda dowladdu aysan tegi karin xaqiiqiyan riski ah, dad shacab oo soomaaliyeed ay dhisteen, xaafado duur oo ku yaallo dowladdu aysan kontaroolin, baa usbuucyaba guri la igeynayo laygu hayay. ma garan karo waxaa la igu wareejinayay dabcan guryo xaafadda xamar ku yaallo oo inta badan weliba ka mid ahaa guryihii lagu hayay, wax inta badan xaafadda huruaba ahayd, kolba maalinba guri in la igeeyo. waxaa maxkamad la igeeyey si shacabka soomaaliyeed loogu qanciyo inaan dembi leeyahay. bisha sagaalaad lixdeedii, markaan 36 cashe xirnaa kadib, bishii 10aad lixdeedii, 36 cashe markaa xirnaa kadib, baa waxaa la igeeyey guri, waxaa la igeeyey maxkamad ee gobolka Banaadir. waxaa cajiib ahayd eedeen waxaa jirtay 2015-kii barnaamij siyaasadeed ku salaysnaa inta badan oo la ii soo jeediyey. eedeentaas horey la eega laigu soo jeediyey waxay maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaalinta qarankaba xireen bishii 4aad 30-keedii, sida inta badan ummadda Soomaaliyeed ay arkeen, oo fayl dacwadeedkaas ay xireen ay xirtay maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaalinta intaba. waxaa cajiib ahayd in isla guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo bishii 4aad warqadda qoray, isla asagii anigoo laigu eedeynaya, isla barnaamijka asaga ah lai geeyo oo guddoomiyihii naftiisa uu yaabo. cidda ay ka timid in warqaddaas la qoro barnaamijkaas barnaamij siyaasadeed ahaan uu ahaa madaxda dalka u sarreyso, oo xeer ilaalinta iyo maxkamadda intaba kala hadashay in wixii eedeyntaas laiga qoray shalay ay gardarre ahayd, barnaamij siyaasadeed ahaa, dulmi uu ahaa, maxkamadduna ay xirtay gaal dacwadeedkaas. wixii ka dambeeyey xilligaas markuu arrintaas dhacday kadib, waxaan dalbaday in aan helo lawyer. waxaa nasiib darro ahayd in la diiday lawyerkii aan lahaa in uu wax kulan ah ila yeesho, ilaa markii dambe si cad loo yiri ninkan kiiskiisa barnaamij aad ka noqon kartid qareen ma ahan, iskaga tag. uu ku qanciyo ummaddii qabatay aniga inta badan xiriir waa lii diidaye, oo ehelada ila ahayd dib uu ugu soo noqdo lawyerkii oo uu yidhaahdo barnaamijkan kiis siyaasadeed waayo ma ahan, kiis maxkamad lagu xalin karo, siyaasad baa lagu xalin karaa. waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego sida horeyba ninkii taliyaha ninki sirgaalkaa sare ahayo jarnaalka ahayo ka tirsanaa asluubta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, inaana aniga bilkuliyanba hal maalin xabsi dowlad ay leedahay iyo station dowladeed xabsi ku yaallo ama xabsi dhexo dowlad ay leedahay iyo xarun dowladeed midnana inaan arag. waxaan kaloo rabaa inaan xaqiijiyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo meel aan ku xiranahay kuma soo rabin. wasiirka amniga oo isku bahda ahayn ma uusan ogeyn meel aan ku xiranahay. shaksiyaad yaroo kooban oo taliyaha nafsuuyadda qaranka Fahd Yaasiin kulane oo baabur aada u fara badan, dabcan shaati qabiil baa lagu siiyey aan dhihi karo, ama ku xirtay ama wixii dowladda iyadii naasabadan ahayd ee ku burburtay in beeqa raad badanoo ka mid ah ayuu ku shaqaynayo, aragtida ii muuqanayso in qofka saddexaad oo barnaamijkaas ka wargaay wuxuu ahaa Sadiq John oo ah jarnaal Sadiq John oo ah taliyihii qaybta gobolka Banaadir. saddexdaas nin dabcan waxaan waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, lugna inuusan ku lahayn ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan u xaqiijiyo inuusan lugna ku lahayn
dhibaataynti shantaas bilood la imariyey meel aan ku xiranahay iyo wax laga haysta midna uusan ka warqabin ra-iisul wasaaraha dalka. Taasna xaqiiqiyan wax dhab ah oo jirtay ahayd. Falilahi alxamdu walmana barnaamijka isaga ahaa waan ka soo gudbay, waxaana ii suurta gashay waddo kastoo isticmaalayba inaan maanta xorriyad ahay joogo deegaanada Jubbaland degmo ka mid ah ku suganahay duulahawo dhex jooga ciidamada darawishta dowladda Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waa arkahayay, waxaan kaloo dareemayay talikxeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee jarnaal Sakiya hawareerta waaye aniga maba gabar hawareerta waayo ma raba inaan ku fogaado, laakiin waxaan rabaa inaan xaqiijiyo labada jeer idaacadda ay ka hadashayba marnana axwaashida kamaysa warqabin. Mar kasto waxaan hubaa in aan telefoon loo soo diray ama loo yeero ha u tagto dadka sistamkaas gacanta ku hayay loo diray inay idaacadda ka hadasho, laakiin aysan ka warqabin sistam aan ku xiranahay iyo meel aan ku xiranahay iyo wax lagu haysta midna. Hawreerta marka uu cudur daaraya dhib male biidin ilaahi tacaala ma raba inaan aan ku fogaado. Dabcan intaas markaan kasoo gudbo waxaan aada uga xumahay waxa maanta ka jira gobolka Galqeyb ka mid ah, gaar ahaan degmooyinka Balaxaw, Doorow iyo Luuq. Doorow, Balaxaw iyo Luuq markii koonfurta Soomaaliya oo dhan ay argagixisadu qabsatay 2008-dii waxaa umalaynaya Doorow ahayd degmada keliya oo koonfurta Soomaaliya ku taalla oo shabaab ka badbaaday. Waxaan dib ugu abaabulnay ciidamo Soomaaliyeed oo dowladda TFG ama dowladda kumargaarka Soomaaliyeed ka mid ah hoos yimaado ciidamo qaran ah, ciidamo dowladeed ah. Waxay ciidamadaas xoreeyeen balad xaawo bisha 2013-dii baan buul xaawo qabanay bacda rashida oo tacab magaalo aada u fara badan iyo caqabado fara badan oo nasoo maray. Kadib magaalada dib waxaa loo qabtay 5-tii bisha 3-aad 2011-kii. Luuqna waxaan qabanay 7-dii bisha. Kadib Garbahaarey ayay ciidamadaas qabteen oo caasimadii gobolka ah ama xaruntii gobolka ah. Waxay ku sugnaayeen muddo badan, weeraro badan iyo dagaalo badan oo juun ah oo cadowgu ku sameeyeen oo iska difaaceen. Waxaa koonfurta Soomaaliya aan ognahay 3 magaalo isku furan oo shacab iyo mas-uulba si nabad loo mari karo. Waxaa ka jiro Balaxaw, Doorow iyo Luuq oo gaadiid intii loo kala raaco cabsila-aan lagu maraayo jidkeeda. Intii ayadahaado nabad ahayd maanta inay dowladdu nabadda ka qaado oo mas-uuliyiintii dowladda u sarreeyay ay ku fikiraan in shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adihii samafalku ka dhex shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed bulshada oo dowladda looga baahnaa qeyb badan oo ka mid a u hayay shacabka Soomaaliyeed in khalkhal la geliyo oo shacabkii la dhibaateeyo oo hadda dhimasho jirto oo dhac uu jiro oo shacabka khalkhal la geliya. Arrintaasna xaqiiqiyan waa arrin aan aada uga xumahay, waxaana dabcan mas-uuliyadeeda qaadan doono madaxda Soomaaliyeed oo go-aansatay in dal nabad ah ciidamo Soomaaliyeed ay joogaan oo darawishu dowlad goboleedka Jubbaland ay leedahay khalkhal intaan la eg la gelin oo dhibaato intaan la eg lagu sameeyo iyadoo waxaa lala diraahay ay tahay hebel baa necbahay. Waxaa guuldarro ah hebel baa necbahay ama ree hebel baa necbahay in shacab Soomaaliyeed noocan loogu galo. Waa arrin xaqiiqiyan aad guuldarro u ah. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa muddadii aan joogay Muqdisho oo koobnayd oo aan horey uga hadlay oo madaxweynaha dalka dowladda federaalka Soomaaliya aan kulanay muddada 2 jeer ah, muddada dheerna aan kulanay. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo shacabka Soomaaliyeed muddadii yarkeed, hadda usbuuca ka yar, oo ciidamadan la keenay degmooyinkii amniga ahaa oo nabadda ahaa oo 2011-kii la xoreeyey oo cadowga laga fogeeyey oo nabadda haysatay. Waxaa hadda dhacday in magaalada degmada Luuq oo kale cakaaro oo xarada ciidanka ay ka shayso oo magaalada gudaheedii ah istaalkeedii in shabaab daawo ka rartaan. Sababtuna ay tahay raggii ilaalinayay oo yaqaanay oo cadowga meesha uu soo marahayay yaqaanay iyo sistemkay wax ku ilaalinayeen oo dhan baa meesha laga saaray. Doolow oo amniga ugu badan uu ka jiray gobolkana dhimasho iyo dhaawac waa ka dhacay. Waxaa dhacday bulaxaawo in shacabka Soomaaliyeed caruurtooda cashooyinkii u karsanahayeen digsiyadii in dabka lagala dawaay askaro cunto. Waxay ku noolaayeenna ama bulaxaawo amniga ay haysteen iyo Luuq iyo Doorowna ugu dambeyn sanadihii hadda ugu dambeeyey waxaan filayaa mid ay markhaati ka tahay beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha samafalka ka shaqeeya iyo bulshada Soomaaliyeed ku nool intaba
waxay ahayd mid markaati madoonto ah oo qof kasta soomaaliyeed uu ogyahay amniga ka jira degmooyinkaas. Waxaan runaa shacabkayaga tiro badan iyo dhib badan baan soo marnay. Waxaa joogay ciidan akhlaaqiyan aad u wanaagsan, ciidan soomaaliyeed ah. Waxyaalaha xataa muqaadaraadka ahoo inta badan askarta soomaaliyeed isticmaasho aysan dhici karin askari barnaamijka isticmaalaya uu ku dhex noolaada ciidamadaas. waxaa dhacda waxyaalaha hadda shacabka soomaaliyeed gaar ahaan degmooyinkan ka dhex dhacay ka mid a maqaayadaha cuntada lagu karinaya intii lasoo gelin la yidhaahdo xashish iiba ma haysa, khamri iiba ma haysa, ayadoo biyo lagu dari jiray arki jirnay, ayadoo seeke aan maanta haysa la iskugu bishaareeyo, oo qoryo askari qori jiidahay oo magaalo dhex marahay, oo qorigii intuu gafuurka qabtay dhulka ku jiiday. wallaahi waa wax nasiib darra oo aada looga xumaado. waxaana barnaamijkaas iyada ah mas-uuliyaddeeda qaadi doono madaxda dowladda federaalka soomaaliyeed oo ku fikirtay arrintaas iyada ah. waxaana rabnaa in aan xaqiijiyo inaan shacabkayaga ku fiirsanayna dhibaato badxaawo 2011 markaan qabanayna waxay ahayd magaalo ay go'aansadeen shababku inay difaacdaan, madaxda shababku dhan iskugu timid. waxaan qaadanay waxa aan ku noolno shacabkayga uu ku nool yahay inaanan u adkaysan karin markaan xoreyntaas gobolka sameynaynay. waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaanan marnana u dulqaadanaynin waxa ka dhacay sistemkan. waxaa nin odayaa laga sheegay sarhayo nin dilayo muxib. haddii shalay shabaab cadow ahaayeen oo shacabka soomaaliyeed inaan kala tacaalno aan go'aansanay, haddii cadowgii cadow ka duwan oo la mid ah shacabka soomaaliyeed lagu sii daayo oo la dhibaateynayo oo mas-uuliyiintu u ahayn, marnana ma aqbalayn in jiritaanka annaga iyo dowladnimadanada iyo waxa aan ku salaysannahay in lagu ciyaaro midnama. una xaqiijin rabaa in aad baan waxaan oga xumahay in dhallinyaro soomaaliyeed oo cadowgooda uu bannaanka taagan yahay oo dalkii uu amni darro ka jirto oo cadow shabaab layiraa uu haysto, in maanta ayaki dib la iskugu laayo aad iyo aad arrinaan oga xumahay. waxaa kaloo nasiib darro ah magaalada muqdisho ani aan ku xirnaa 5 bilood oo aan afduubka lagu haystay maalin aysan dhibaato ka dhicin oo aan qof lagu dilin ama bistoolada lagu dilo ama bumbo meelaha lagu tuuro ama qaraxa ka dhaco oo sidii kii hadda ex control ka dhaco kale. shacab soomaaliyeed oo fara badan iyo beesh dad ummadda soomaaliyeed dowlado kale oo nakalkaalaya intaba wax lagu laayay, waxaa xaqiiqo ah in amniga magaalada muqdisho uu ziir ahaa. ummadda soomaaliyeedna ay wada fahmayso ay og tahay oo muqdisho iyo afgooyo 30 kilomitr dowladda ay control la'da 30 kilomitr oo afgooyo iska daa muqdisho gudaheeda dowladda ay control la'da hal jid oo kala xiran oo qof mas-uul ah qof aan ahayn uusan mari karin 24 saac inay dhibaato ka dhacdo, gobollo iyo degmooyin nabad ahna amniga laga qaado barnaamijkan la sameeyo. taasna waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba waxyaalaha dhacahayo oo mas-uuliyiinta dowladda soomaaliyeed oo hadda dalka madaxda ka ah ay ku fikirahayaan, waxaan rabnaa 2020 inaan gaarno qof naga aragti duwan oo aana jirin baa rabnaa. taas inaan dal lagu dhisaynin dowladna lagu ahaynin in aad iyo aad ba umaadsantihiin. waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan u xaqiijiyay inaan la wadaagi doono min bidaaya ilaa nahaaya ama dhammaad ilaa bilow 5 bilood wixii la igula dhaqmay. aad iyo aad ba umaadsantihiin iyo qadiyadda aan ku xirnaa intaba.